xildhibaan Cumar Nuur Waaye oo ka mid ah xildhibaanada golaha guurtida Soomaaliland waxa uu hambalyeeyay doorashadii Soomaaliland ka qabsantay isagoo sheegay in doorashadaas ay ahayd mid midaysay bulshada Soomaaliland isla markaana ahayd tii ugu wanaagsanayd ee abid Soomaaliland ka qabsanta waa kan xildhibaanka oo tilmaamo kala duwan ka bixiyay doorashadaasi Bismillaahir Rahmaanir Rahiim shir gudoonka mudanayaasha shaqaalaha iyo saxaafadda assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh aan qodobkan isaga maxaa laga baran karaa aan waxa laga baran karaa oo cad oo muuqata talaabo ay Soomaaliland hore u qaaday aan ninki hadlayaba iska hadlay waxaynu soo marray doorashooyin badan baynu soo marray waxay ahayd tii ugu hanaanka wanaagsanayd wixii ku soo marabana wixii ku soo maree aad ku noqnoqotaabana dee horumar un baa laga gaadhaayo maxaa ku yidhaahda oo waxba laga bartaa wixii hore oo khibrad baa laga helaa wixii hore inuu soo maray khibrad baa laga helay oo horaa ma garanaysaa marka taa